kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahna taliya ku-xigeenka koowaad ayaa hambalyey sanad guurida 12-aad ee aasaaska ciidanka asluubta u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka ayaa sharaxay howlaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa farxad weyn u ah maanta kasoo qaybgalkiina sharaf tale ee aad nagala soo qayb gasheen sanad guurida 12-aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ku beegan aasaaska ciidanka asluubta mudanayaal marwooyin walaalayaal, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa xibin ka mid ah ciidamada qalabka sida ee ka kooban 4 ciidan: ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay shaqo u gaar ah iyo waajibaad oo u xil saaran yahay, oo dalka ugu xil saaran yahay. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxqabadka sanadkii la soo dhaafay sidiisaba wuxuu xil saaran yahay maamulidda iyo maaraynta xabsiyada dalka, haynta iyo ilaalinta iyo daryeelka iyo dib u bulsheynta iyo barbaarinta maxaabiista ay soo xireen maxkamadaha dalka, xanaaneynta iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee agoonta ah iyo kuwa danyarta ah iyo kuwa micinlaawayaasha ah ee aan lahayn cid daryeesha noloshooda iyo mustaqbalkooda midna. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanad walba u dabaal dega maanta oo kale 22-ka Febraayo, waxaana la aasaasay 1907-kii. Maxamuud Aacad, Raadiyaha Telefishinka City.